This man, Zbigniew Brzezinski, was speaking before the British Council on Foreign Relations, and he was telling this group of elite called the Illuminati. kooxda la magac baxday Freemason ama Illuminatiga ama nidaamka cusub ee caalamka ulajeedkooda ugu weyn waxay tahay siday u kontarooli lahaayeen aadamaha ku nool adduunyada. Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa controlka iyo adduunyada wax ku noolba gacantiisa ay ku jiraan, balse waa sida iyaga ay la tahay waxayna ka qoreen sida tan. In earlier times, it was easier to control 1 million people than physically to kill 1 million people. He said, today it is infinitely easier to kill 1 million people than to control 1 million people. It is easier to kill than to control. ugu horreyn aynu ku bilaabno calaamadaha u khaaska ah si aynu uga dhex baranno barnaamijkan. calaamadahan ayaa waxaa macquula inaad ku aragtay dadka fanaaniinta, dadka siyaasiyiinta, kuwa dharka xayeysiiya fashionka iyo kuwa filmaanta sameeya. waxaa kaloo macquula inaad ku aragtay asxaabtaada oo aysan aqoon u lahayn faraha la taagaya macnahooda. faraha la taagaya maxay yihiin? waa maxay ulajeedka loo taagayo? haddii ay kula tahay farataagistan inay tahay mid fashion ama mid ciyaar la iskaga dhahayo, arrintu way ka weyn tahay ee waa raaligelin la raaligelinayo devil ama shaydaanka weyn ee loo yaqaano masiixu dijaal. kooxda la magac baxday nidaamka cusub ee caalamka ayaa saameyn ku yeelatay dhalinyaro badan oo muslimiina, seejiyeyna diintooda, una sheegay in ay ku caawin doonaan dunida intii ay saaran yihiin wax walba ay rabaan ay siin doonaan, iyagoo adeegsanaya sixirka kabaala. aynu dib ugu laabanno muuqaalkii aynu hore u soo aragnay, waxayna leeyihiin sida tan. inta aynu bilaabin turjumaadda, aynu isha marina buugga uu ku sawiran yahay xarafyada ku qoran. 3 xaraf ayaynu u jeednaa, hal xarafna uu inaga qarsoon yahay. sidaa darteed 3 xaraf aynu u jeedno waa SIS. ay kale ayaana ka horeysa. barnaamijka inooguma jiran inaanu nidaamkan ka hadalno, balse waxaad uga bogan doontaa muuqaalada soo socda insha allah. balse dhegayso wuxuu leeyahay hadalladiisu wuxuu ku bilaabayaa sida tan. xilliga hore waxaa fududayd in la maamulo 1 milyan oo qofood, waxaana adkayd buu leeyahay jismi ahaan in loo dilo 1 milyan oo qofood. maanta waxaa fudud in la laayo 1 milyan oo qofood, waxaana adag in la maamulo 1 milyan oo qofood. wuxuu asaga qabaa fikirkiisa inay fudud tahay 1 milyan in la laayo, ay ka adag tahay 1 milyan in la maamulo. taa oo macnaheedu tahay in dadka la laayo. We are planning the death of billions of human beings on our planet through the food, through the water, through the air, through disease. waxay qorsheen in la laayo billions dada iyagoo lagu leen doono cuntada, biyaha, hawada, cudurrada. kooxda la magac baxday Freemason ama Illuminati ama nidaamka cusub ee caalamka, masiibadooda Allah naga qabto, waa koox u diyaarsan sidii loo soo dhoweyn lahaa masiix dijaal. aynu dib isku soo xasuusino suuratul kahfi. suuratu kahfi 10 aayadood iyo 10 ugu dambeyso aayadood ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga magan galayaa masiixu dijaal. aynu akhrino suuraddaas si ilaahay subxaanahu wa tacaala u suga iimaankeenna. waa qaybtii labaad aynu uga hadlaynay hagardaamada kooxda la magac baxday nidaamka cusub ee caalamka. alla subxaanahu wa tacaala ummaddaha ka qabto. waxaa inoo beriya qaybtii 3aad. waa mar kale Yamaanka Media. sida ay nabadgelya. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hey, you made it to the end of this video. I got a lot more that you're going to enjoy, so just click to watch the next one. And make sure you subscribe to always know what's happening.